waxay mar kale dib ugu noqonayaan dalkii hooyo, iyagoo rajaynaya inay mar kale la midoobaan ehelkii iyo asxaabtii ay kala maqnaayeen ku dhowaad muddo 4 bil ah oo ay ku xanibnaayeen dalkan Uganda saameynta cudurka halista badan ee COVID-19 dartii. 137 muwaadin ee maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe ayaa noqonaya duulimaadka 4aad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda u fudayso in dalkii dib lagu celiyo. Haddaba qaar ka mid ah dadkii maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu mahadceliyey safaaradda sida ay gacanta weyn ugu geysatay in dalkii dib ugu laabtaan. Magacaygu waa Maxamed Siciid Colaad Fahiye. Ardayda wax ka baraysa dalka Uganda, khaasatan caasimadiisa Kampala, waxa sharaf weyn ah maanta inaan u abaabaxno dalkii hooyo oo aan muddo ku xanineyn dalka Uganda oo maanta noo suurtageliyay Allah subxaanahu watacaala inaan maanta si nabad dalkii hooyo ugu abaabaxno. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo ay mahadsan yihiin dadaalkii ay geliyeen inay waxa weeyaan dalkayga dibna loo ku celiyo. Ugu horreeyo sii hayaha safaaradda Mr. Caga Baruur, aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa dadaalka iyo isxilqaamidda markasta ay bulshadooda safaaraddu ay u hayaan shaqada lagama daalanka. Maasha Allah, waxaa ii farxaday maanta inaan waddankayga hooyo ku noqonayo. Haddaasna waxaa iskale Ilaahay, hadda labaadna waxaa iskale safaaradda safiirka Cali Caga Baruur. Maasha Allah, Ilaahay mahadiisna maantana waxaan u socdaa waddankayga hooyo. Ducaale Maxamuud, waxaan ka mid ahaa ardayda meeshaan u joogta internshipka dacanta Soomaaliya. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan dib ugu noqdo dalkayga hooyo. Waxaan kale u mahadcelinaa safaaraddeena Soomaaliya oo noo fudaysa inaan maanta noo suurtagalo safarkeena aan dib ugu laabanayno dalkeena Soomaaliya. Sida aad halkan ka aragtaan, dhammaan muwaadiniintan Soomaaliyeed waxay halkan ka goosanayaan body baski ay ku raaci lahaayeen diyaaradda. Sidoo kalena airportkan maanta wuxuu u furan yahay Soomaalida oo keliya, arrintaasina waxa u fududeysay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo ka duuleysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dib dalkii lagu celiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku xanima dalka dibadiisa, ayaa safaaradda ilaa iyo hadda waxay dalkii dib ugu celisay ku dhowaad 500 oo muwaadini Soomaaliyeed ah. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Garoonka Caalamiga Entebbe, Uganda.